dhegeystayaal kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta. waa qaybta saddexaad ee dhegeystayaal taariikhda fanka ee abwaan cumar oo jaamacaynab oo ka mid ah abwaanita reer somaliland oo barnaamijka fanka iyo suugaantaan kusoo gudbinaynay taariikhdiisa nololeed iyo suugaaneed labadaba. abwaan cumar oo jaamacaynab waxa uu leeyahay suugaan badan oo wadaniya oo ka mid ah kuwa radio hargeysa ka baxa iyo weliba heesa jacayla labadaba. todobaadkan dhegeystayaal, iyadoo halkan kasii aan maqaadi doono wareysigii aan la yeelanay abwaanka, waa kan isagoo ka waramaya doorashada nagu soo foolkalay dhowaan kaalinta uga banaan dadka suugaanyahanka ahi inay ka wacigeliyaan bulshada sidii ay si midnimo ah ay u codin lahaayeen islamarkaana ay u dhaafi lahaayeen arrimaha keena tafaraaruqa iyo qabyaalada oo keeni karta in ay abuurto isku dhac iyo burbur ku yimaada qaranimada iyo jiritaanka somalilan. runtii horta waa qodob aad u wanaagsan oo ahayd in su-aal aad laisweydiiyo. waxay ila tahay anigu dadka horta inay fahmaan xisbiyada waxaanu samaysanay inay tahay inaanu kala doorano shaksiyaad, dadku inay fahmaan inay xisbiyadu yihiin qaran ee aanay reer ahayn, waa inay dadku fahmaan keebaa inoo wanaagsan qof walba ra'yigiisa kuu jecel yahay in loo soo bandhigay in sanduuqa warqadda uu ku rido oo hebel baanu codeeyay ka isaga la tahay inuu la toosan yahay inay tahay sheekadu inay tahay ee inaanay ahayn kan ay xigee ugu gur inaanay ahayn ama kaa necbow oo deecay meesha maaha maaha lagu tartamaya qabyaalad, waxaa lagu tartamayaa qarannima lagu tartamayaa, waxaa lagu tartamayaa xisbiyaanu samaysanay xisbiyada waxaanu samaysanay kanaa kaa ka wanaagsan qof waliba inuu isagu u arko inuu wadanka horumarinayo ujeedooyinkiisa uu soo fahmay waxyaalaha u qabanayo uu isleeyah ku qabanayo fahmay inuu ugu codeeyo dadku waxa weeyaan aniga iyo ka kale xaggale kasoo jeeda waa isku wada dan baa dadka wada dhexaysa. iskuullada hadday wada hagaagaan qof walba waa hagaageen, dhakhtarada hadday hagaagan qof waliba waa hagaageen, maxaan ku dhacda siyaasadeenna arrimaha guduu hadday hagaagto iyo ammaanku sii wanaagsanaato wax waliba qof walba wa wanaagsan maaha qof keliya reer keliya maaha, marka qofku waa inuu fikraa qofka waxaasoo dhan isleeyahay way hagaajinayaan inuu raaco ee aanu ku raacin qolo iyo kanaanu sixignaa ka kalena aanu u fahmin inuu qolo ku necab yahay ama hebelu caayo necab yahayn aanay noqonin. waxa weeyaan dadka waxaan ku waanin lahaa in ay ku doortaan qof waliba xor buu yahay ra'yigiisa qofka siduu arko inuu laakiin ay ahaato waxaan cunuf lahayn oo isjiidishlahayn oon cay lahayn oo ah hebel baan anigu la socdaa oon dooranaya maalinta ay soo gaadho keebaa dooranaysa sanduuqa la dhigana qofkii aad la hayso inaad aad ugugu rito ya laakiin hebelkaa istruktuurkan iyo caytanka iyo yootanka iyo waxaasi inaanay dalkan u wanaagsanin dadkan u wanaagsaniin dhaqana runtii aynaanu lahayn oo wax dhaqankeena aynaanahay. marka waxaan ku waanin lahaa in dadku ay magaranaysa ay si mas-uuliyad ku jirto oo wadannimo ku jirto oo qarannimo ku jirto oo caaqlinimo ku jirto ay u codeeyaan kay doonayaanna ay u doortaan oo aanay cunuf iyo cay iyo hebel ka soo horjeesiyo hebel cay aanay rabto inaan noqon. waa gaagwata wanaagsan in aynu usoo noqono fankaaga iyo gaar ahaan suugaantaada wadaniga waxaa jirta hees ka baxda radio hargeysa oo ka mid ah heesaha wadaniga gaar ahaana lagu amaano somalilan iyo deegaamadeeda oo qaado nimca dareen. heestaasi goormay soo baxday? heestaas waxay soo baxday mubaaragow 2011 bay soo baxday, dabcan heeso kale oo far badan ba ka horreeyey heestaasi. marka sanadka 18 meygiisiiba ayaa heestaasi laga qaaday. waxaa kamid ah heeradeedi waxaa kamid a beytka dambe aad u xusuusanahay laxamka laftigiisa adaa leh
مركز عطكي قاعدة حصن كرتبة وحن أذو بيت كده بس فعلا حصن هيا برعوس قال كهوريو سول يسر الجذم يسبر كده علو ما يو كسرك عي دات كنا سبيو سنقر جارلية سعدال كان كنت جيبا ولي صورانو سطر جاي حيسو كسل جوري ماي سومالي لاني وان إذن سلامي سيديتين من نبطبا كوريا سمو حركسيو سلعي برامي يا سبر كتالو
حس آد ونكسب بهاد وبشدون أي آد أي وجب بكتي نمعكروا لفتي جدا وان فلينا تعلس طبعا ها آد بعنا وسلامة يعني نمعوا فناند رمتي آد ونكسن ورمتي في كده نادو تاجرو وحن كدر لها حس ما دام السوق عندي دور شوين كا نسميه لبدي كوني طبانكي مركي دور صدر لك الهلي الصومالي الآن مدحت المذا حسب قلت الله هي وقف صديها وقف صديها محمد السيلاي وكوكولي ستي داهر يالانا وصدف في عن حركة المذا ووريتي مركا هسا سوحي وحق وضاقاضي نور دالعي يو عنا بسماء البا وضاقاضي مركا تحسبان بيت كحصية ترتن كيلا وضاقالي حلكا كي قدون سدي لو قراله لعربي قوشي يكي قدون سدي حلكو إنو قراني هاي قعانتنا وليبه وهنيي قوشو قبني ما الله إله هاوشي قدتو دعدو قبي كفانتو قران لوغو قوحون جي عفركا سومرين تاريخ دا جلسو قلد إيبه ويه سومالي لانقول أي أورانيسا تنا إناي تي أولا من نقطو إن رجينا يا أو صحيح سنماء سيد هستاسي شيغيسو ayuu dhacdo oo ninka laga helayna oo haneeyo ee ki helayna oo maxan ku dhaxday xilka guto ayan rajayn saa u dhacdo digo dad wayni iyo boon iskala kulin gacmaana isaysto gacaliyo walaala wuxuu wali bagarki garwadanki uu rabay gudbiye codkiisi Govani da usio Govani ba leile alleile Aushio kudato kudato Govani ma leile alleile Aushio kudato kudato shadaye sidarke cinema de karashadu kuladan tahay ukoti haushiyo ardeedi gargatiyo kuwi kara vistage kuray kuyado deyo kuchu gayashu kovani malayne alayne haushiyo gudato Govani ma laile, alaile Aushi okudato, okudato Dahado, gobe kufanto Karan logu guhon Gege naso, tarikh de geriso Kalla de bawe, somali lan وهجاجت أنا كأني ما نعدد كمعان فنانين تاب أنا بسماعيل يو نور طالعين كده هنيجي استيل برنامج كني فنكي سوغان ثانية تايم كسوق بقبينا يا ثانية أنت نقول مدونة قريبة أفراد يعني كسوق بنت ونور رئيس جابوا عمره وشام عينب لما أنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته